بسم الله الرحمن الرحيم كلان توانك سند أو ضياش هنقل صعطة وضن كتيفي كسر وادا قضبضي يقدم بي عرماء الصومالية عالم كا قضبضا أد وضن كتيفي خدا وضن تانا وحاقوه وي طبير كينيانا أوسي أن كتلقل هين أمو جي دمع كينيا الصومالية رئيس الوزارة هدلك إتوبيا أبي أحمد أو وجه يا معارضة قدت وزير كيسا قاشان لقا أو كسهور جيستي أسكر بدن أو كبح عيدا كقرن كإتوبيا يهو صدع كويميد أياد كمغلي دونتان ورك وضن كا جبوتي أو كهذا شيء صليق لشيغي إن أي سينا يسعيد مدى بدا إتوبيا بغر كسعودي أو أمير كقدر كو عزومي شير تضباعات كسوص عضا إي كدع يا ريال أرور كإسكاش كإسلام كو عمباريي دول بلار سيغا إسرائيل أي كو ضدان تقلبيت يا سعودي أو لغو إدي إن أغو سيدر إيه معلول شباحسن إي كجير تدلق يمن هاتن أو ديار قروبة وضا بداس أو في تسن دي أدنو عصوب تهي داودة سبسكريب سهار ودن كتيفي أو فروغن بلايل كسي عدو نقو تقفت وغو هرية إي داودة ورر كتايدة له أينو هل كان إدين سو قلينو حدي صاحب بدينا نغو تحانا كم تهي لو داك صاحب بدا دا كلاسي صاحب بدينا حسو بغم النغدان لايك تنها نغاهن ماننا wa tahay aan ku bilaawnay George Musamili oo ah keyaan ka tala bixiya arimaha amaanka ayaa tilmaamay in dhacdooyinka gobolka gadaa yihiin kuwa sida uu yiri ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku muujinaysaa awoodeeda taasoo Kenya walwal gelinaysa waxa geeda ka dhacaya waa dawladda federaalka Soomaaliya oo muujinaysa awoodeeda oo Kenya ku leh ma aqoonsinin maamulka Jubaland go'aanka gudoomiye xigeenka Jubaland loogu diiday in uu galagado oo uga xaniban yahay Kenya waxa ay muujinaysaa sida dawladda federaalka ay ugu awood badan tahay gado ayuu yiri Musamili oo wareysi siinayay laanta afka Ingiriiska ee idaacadda codka Mareykanka ee VOA Musamili ayaa sidoo kale sheegay in saameynta Kenya si tartiib ah looga joojinayo gado oo ah gobol ay xuduud ay la wadaagto iyagoo lagu bedelaya ciidamada Ethiopia dawladda federaalka Soomaaliya waxay ayirsanaysaa Kenya Kenyaanka waxaa laga reebayaa hawlgallada gado waxaana loogu bedelayaa ciidamada Itoobiyaana oo Muqdisho saaxiib la ah waxaana dhawaan arki doonaa dhaqdhaqaaqii culus oo halkaasii ka dhacay ayuu saadaaliyay Musamili ayaa sida uu qabo waxa gobolka gado halis amni ku noqon kara Kenya isagoo gobolka uga hadlaya sidii meel aan cidna lahayn oo ay Kenya ay danaheeda ka ilaashato isla markaana ay tahay in Nairobi ay ka walwasho madama hadda Kenyaanka laga saaray gado oo ay dana badani ka leedahay waxay taasi halis amni ay ka tahay Kenya sababtoo ah ma naqaan waxa ay sameyn doonaan ciidamada Ethiopia Kenya waa inay arintan ay ka walaacdaa ayuu si dhiiran u yiri hadalka Musamili ayaa imaanaya iyadoo inta badan maamulka gobolka gado uu u gacan galay dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamada Jubaland ee gobolka ay shaaciyeen in ay ku biireen ciidamada xooga dalka Soomaaliya arintan ayaana muujinaysa inaysan Kenya Soomaaliya u joogin nabad ilaalin waa tahay dhanka kale tan go'aanka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ku baabiinaya isbahaysigii hayay talada dalka Ethiopia bil ka hor doorashada 2020 ayaa waxa uu dhaleeceyn kala kulmay xubno sarsare oo ka mid ah dawladdiisa waraysi uu siiyay laanta afka oromada ku hadasha ee FEU ayaa wasiirka gashadhiga Lema Makersa waxa uu ku sheegay in xasilooni darrada dalka ka jirta ay la macno tahay inay tahay waqti aan habooneyn in xisbiyo cusub la abuuro in xisbigani lagu milo kuwa kale ma ahan waqtigeeda waxaa jira halis badan waxaana ay ku jirnaa xilli kala guur ah ayuu yiri Lema Magarsa waxaana ku jirnaa waqti aan soo amaahnay waxaan wajahaynaa dhibaatooyin badan oo dhinacyo kala duwani ka imaanaya Lema ayaa iminka booqasho ku jooga Mareykanka isagoo la socda wafdi uu jeedkiisu yahay inay xoojiyaan xiriirka dhanka kaashaniga ah ee ka dhexeeya labada wadan bishii November Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay in isbahaysiga talada haya ee ABDF ee la baabin doono isla markaana uu noqon doono hal xisbi oo cusub oo lagu magacaabo Prosperity Party go'aanka ayaa yimid kadib markii ay xubnaha isbahaysiga codbixin ay ku taageereen isbeddelka Koodi December Abiy ayaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ku qabtay xaflad loogu dabaaldegay xisbiga cusub waxana uu sheegay in uu diyaarinayo barnaamij cad oo sharci iyo qorshaha 10 sano ee ka socda kaasoo Ethiopia ay ku hoggaamin doona baraare iyo nimco sidoo kale ciidamada difaaca qaranka Ethiopia ee loo yaqaan INDF ayaa waxa isaga baxaya askar badan taasoo qasabtay in la bilaabo olole xoogan oo kuwa cusub lagu qorayo
waxaa sidaasi wariyay wargeyska Indian Ocean Newsletter. Wargeyska ayaa sheegay in ciidamada ay askar qoris cusub oo aad u xoogan ay ka wadaan gobolka ee gobollo badan oo dalka kamid ah, iyadoo oo ugu badan yahay gobolka Amxaarada ee kuwaas oo la qarameynayo milishiya degan halkaasii ee halka kuwa cusubna ee laga dhex qoraya shacabka. Marka qof isku qoro ciidanka qaranka, waxa uu saxiixaa 7 sano oo adeeg ah, taasi oo marka ay dhamaato la cusboonaysiin karo 7 kaleeto. Hase yeeshee, ila wareediye military ayaa sheegay in 2 sano ee u dambeysay ay aad u kordhayeen tirada askarta dooranaya inaysan cusboonaysiin ee kamid ahaanshahooda ciidanka marka ay dhameystaan 7 sano ee hore. Arintan ayaa sabab looga dhigay ku qanacsanaan la'aanta dhanka shaqada ciidanka ah iyo shaqooyinka aan dawliga ahayn ee dalka oo soo wanaagsanaanaya kana dhaqaale fiicnaanaya sidii hore. Waxa sidoo kale qayb ka ah xiisadda qoomiyadeed ee ka taagan dalka Ethiopia oo tan iyo markii uu xilka qabtay Abiy Ahmed aad u xoogaysatay, sidaas darteedna si looga kabsado hoos u dhaca tirada ciidanka xilli laga cabsi qabo in ay isku dhacaan Masar iyo Ethiopia oo uu ka dhaxeeyo muranka Wabiga Nile, ayaa saraakiisha ENDF waxa ay bilaabeen oo la ciidan qoris oo xoogan. Askarta cusub ee hadda la qorayo ayaa da'doodu waxay u dhaxeysaa 18 ilaa 22, waxaana shuruudaha lagu xirayo ayaa kamid da in ay taageersan yihiin siyaasadda dawladda oo aysan wax xiriir la lahayn xisbi gaar ah. Ethiopia ayaa ciidamo badan waxa ay ka joogan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ay faragelin xoogan ay ku hayaan ayaga oo taageeraya qorsho kasta ee markaasi ay ka damacsan yihiin dawladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale tana dawladda Djibouti ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixin ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka Ethiopia oo lagu sheegay in ciidamada badda Ethiopia ee cusub oo saldhigooda noqon doona Djibouti. Wargeyska Capital Ethiopia oo soo xiganaya ila wareedyo ayaa qoray in intii lagu guda jiray booqashadii uu Djibouti ku tagay 7-aad ee bishii October oo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed kala hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle in Djibouti ay saldhig siiso ciidamada badda Ethiopia ee la iskuna raacay. Hase yeeshee, safiirka Djibouti oo fadhiya dalka Ethiopia Maxamed Idris Faarax oo la hadlay warbaahinta caalamka ayaa sheegay in wali aysan jirin wax heshiis ah oo Djibouti ku ogolaatay in ay saldhig siiso ciidamada badda Ethiopia. Warkaasi waa war jaraa'idada Ethiopia dhex socda, kuwaas oo sheegaya in ciidanka badda Ethiopia ay saldhig ku yeelanayaan Djibouti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah, mana hayno wax heshiis ah oo labadaas dowladooda ay isla gaareen, ayuu yiri. Si kastaba, Maxamed Idris Faarax waxa uu qiray in labada wadan ay ka wada hadleen arintan balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax dhaafsiisan wada hadal oo ka soo cusboonaaday arintaasi iyo heshiis rasmi ah oo la gaaray. Waxay ahayd dalab ka yimid Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia oo doonayay in ciidanka la dejiyo dalka Djibouti. Waxa soo socdana waqtiga ay inoo sheegi doona, ayuu yiri in laga hordhacmo ahan. Safiirka ayaa dhinaca kale sheegay in heshiis kasta oo Djibouti ay arintani ka gaarto uu noqon doono mid saddex geesood ah oo Faransiiska uu qayb ka yahay. Haddii ay noqoto in heshiiska la gaaro, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Djibouti iyo Ethiopia, ayuu yiri. Faransa ayaa dowladda Ethiopia ka caawinaysa dib u dhiska ciidamada badda, waxaana iminka qaar ka mid ah shaqaalaha lagu tababaraya dalka Faransa oo ah mid ka mid ah dalalka taageerada ugu weyn siinaya isbeddelada ka socda Ethiopia. Sidoo kale, Faransiiska oo horey u gumaystay Djibouti ayaa ah xulafada ugu weyn ee dalkaasi, waxaana in uu qayb ka noqdo heshiis kasta loo arkaa tallaabo ay Djibouti isku ilaalinayso si aysan dhibaato uga imaanin Ethiopia oo aad uga weyn ugana awood badan. Kadib markii Eritrea ay ka go'day oo ay noqotay dal madax bannaan sanadkii 1993, Ethiopia waxay noqotay dal aan bad lahayn, waxaana la baabiyay ciidamadii badda ee dalkaasi lahaa. Markii uu ra'iisul wasaaraha noqday Abiy Ahmed bishii Abriil 2018, ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay in Ethiopia ay dib u dhiseyso ciidamadeedii badda. Waa tahay dhanka kale tan boqorka Saudiga Carabiya ee loo yaqaan Boqor Salman bin Abdul Aziz ayaa ku marti qaaday Amiirka Qadar Sheikh Tamim bin Al-Hamad Al-Thani shir todobaad ka soo socda ee ka dhacaya magaalada Riyadh, xilli xiisad diblomaasiyadeed oo 2 sano jirsatay ay u dhaxeyso dalalka Khaliijka. Shirka 4-aad ee golaha iskaashiga Khaliijka oo ka kooban 6 dal ayaa todobaadka soo socda ka dhacaya magaalada Riyadh, kuna beegan
tobanka bisha December. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Qatar ayaa xaqiijisay martiqaadkii soo gaaray Ameerka, waxaana qoraal ee bogida internetka lagu soo daabacay in ay ku sheegtay in Ameerka ee Qatar Sheikh Tamim bin Al-Hamad Athani ay soo gaartay dambaal fariin ah oo uga timid boqorka Saudiga in uu ka soo qayb galo fadhiga 4-aad ee golaha iskaashiga ee Khaliijka. Bishii Juun ee sanadkii 2017ka, Imaaraadka Carabta iyo Bahrain oo ka mid ah dalalka Khaliijka iyo dalka Masar ayaa xiriirka u jiray dalka Qatar, iyagoo ku eedeeyay in ay taageerto argagixisada, waxaana ay ka xirteen xuduudda ay la wadaageen ee badda Bariga iyo Cirka. Dhanka kale, tan ururka iskaashiga wadamada Islaamka ayaa cambaariyay qorshaha cusub ee dowladda Israa'iil ay ku doonayso in ay dhismayaal cusub ay uga hirgeliso magaalada Al-Khaliil ee dhacda danta galbeed. Wasiirka difaaca Israa'iil Natali Bennett ayaa maalintii Axad ahayd sheegay in dhismayaal hor leh laga hirgelin doono agaarka suuqa weyn ee ku yaalla magaalada Al-Khaliil. Mashruuca cusub ayuu sheegay in sidoo kale lagu burburin doono suuqa qadiimiga ah, ayna ka dhisi doonaan guryo cusub iyo xarumo ganacsi. Israa'iil ayaa horey si xoog ah uga dhistay 800 oo guri magaalada Al-Khaliil, waxaana ku nool boqolal ruux oo shacab Israa'iil ah, kuwaasoo ilaalo ay ka hayaan militariga dalkaasi. Xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka Masar Axmed Al-Cuteymi ayaa go'aankan ku tilmaamay mid xadgudub ku ah shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah. Masar Cuteymi ayaa dhanka kale too ka dalbaday beesha caalamka inay qaado tallaabo lagu joojinayo ficilada qaldan ee Israa'iil ka wado danta galbeed. Ugu dambeyn, saraakiisha badda ee dalka Yemen ayaa xaqiijisay in dhowr markab oo wada shidaal iyo raashin u socday dalkaasi colaadda ka holciiso ay ku xayiran yihiin Sacuudiga. Xubno ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo badda Yemen ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Al-Masira in ku dhowaa 13 markab iyo doomo wada u socday ee Yemen lagu hayo ee dekedda Sacuudiga ee Jizan. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in maraakiibtani ay haystaan shatiga socdaalka ee qaramada midoobay. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii shirkadda shidaalka ee dalka Yemen ay shaacisay in Sacuudiga uu diiday maraakiibtan in ay u soo shiraacdaan waddanka Yemen. Arintan ayaa uga sii dari karta xaaladda nololeed oo ay wajahayaan shacabka dalkani oo 5 sano ee la soo dhaafay wajahayay macluul iyo gaajo aad u baahsan. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyay warkii waddanka. Intii aan ka gaareyno warka xiga, waxaan idinkaga tageynaa guul iyo gobonimo.